intaasba waxaa dilay alshabaab ma dilin, daacishna ma dilin, qaraxna kuma dhiman, gaarana lama dhicin. Ee waxaa dilay jifida qabiilka Rooble. Lix waxay ahaayeen saraakiil u shaqeynaysay dowladda Soomaaliya, garaada u xiran yihiin qarankana usoo jeeday dhiid u dhiiday. Labana arday bay ahaayeen sports ah oo gaari lagala degay. Intaba Matabaan iyo Gurcaal dhexdooda baa lagula degay. Waxaa dilay qabiilka ninka la yidhaahdo Rooble. Waxaana loo dilay qabiil ahaan baa loo dilay, beesha kasoo jeeda. Dambi ay leeyihiin looma gelin, looma dilin. Inta cadaalad Rooble ma ka haysaa, cid ma usoo qabata, ma raadisi. Haddii alla ku ruuya sida mootada ee ekraanku qoran tahay oo kale dhaan dhaan agasinaysa lagu soo dhiibo goolka lagu geliyo kale, ma u raadis. Hal maalin ma soo hadal qaada, ma ogtahay dhintay inay nool yihiin maya. Waxaa ka hadalsiinaya miyaysan qabiil ahayn. Haddaad ekraan qabiil ugu doodaysay, kuwan meel raysoora ahayn, mikraanka ay raysoora ahayn, miyaan lagugu hodmin oo lagugu sirmin? Miyaadan noqon daciif reerkiisu qaada? Rooblaan la hadlaya wuxuu yidhi, rag waxaan ku maamulay ama ku maamuusi mase inaan nahay oo tolnima meerta noo tahay, waan kaga mid caddahay mirsadiida ee masalaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraayo ninkii aniga iga maarmi kara. Uma muraad yeesho muska ina afay galay arlada kaba miciin moodo. Muski Rooble ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa saa ugu dhex jira oo kasoo dhexadlaya dhalaada kasoo haya. Xaqiiqadu waa intaa. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وقبلهني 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 سيدا ودوكتهين بان حالي ستار وورك لما سيحان نيكي سيحدي واعن بضي واعن بضي نيكي سيحدي زولاب شوابه لقد تبسه ينقلو يروك بعد بل آن إذن لو داقو وحيدا كغرصون wixii hee idinka qarsoon iyo waxyaalaha ay ogtihiinba. Sidaa wada ogtihiin, wiilkii miskiinka ahaayo Rooble ahaa la helo way u baxshee, waagay istaarayay nimankaas. Waatan waxaa la warqad soo saaray oo yiri Fahad Yaasiin baan xilka kaga shaqa joojin ku sameeyey, shaqa joojin farmaajo waa kii xalay isla xalay ka jawaabay. Waa kii yiri dikreetan ku magacaabay Fahad Yaasiin, min la midna adigaan kugu magacaabay Aasha walaalo.